taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odawaye Yuusuf Raage oo xalay shijireed ku qabtay magaalada Cadaado ayaa ka hadlay dhalinyaradii lagu laayay deegaanka Gololey. Waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka aysan wax lug ku lahayn dhacdadii dadka lagu laayay ee Gololey. Waxa uu sheegay in baaritaan hordhaca ay ku ogaadeen ciidanka xoogga dalka dhacdadaasi inaysan ka dambeeynin. bismillaahir rahmaanir rahiim. shirkeena jaraa'id caawa wuxuu ku saabsan yahay dhacdo runtii aad iyo aad u murugo badneeday oo ka dhacday deegaanka Gololey ee ka tirsan degmada Balcad gobolka Shabeellaha Dhexe. dhacdadaas oo ahayd runtii dhacdo aad iyo aad u tiiranya badan. waxaan rabaa marka guud ahaan bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan eheladii iyo qoyskii ay ka dhinteen marxuumiintaasu inaan uga tacsiyeeyo oo niraado inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. runtii waxay ahayd arrin aad iyo aad u murugo badan. waxaan rabaa inta kadib waxa jiray dad ku eedeynayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay ka dambeeyeen arrintaas. waxaan rabaa marka dadkaas inaan iraado runtii waa dad aan dhihi karno waxay u eedeegayeen cadawga. falalka noocaasuna ma ahan falal ka suurtagal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bulshada way u adeegaan laakiin bulshada ma dilaan. taas marka mar haddii ay yihiin kuwii bulshada u adeegayay, haddii ay yihiin kuwii dhididkooda iyo dhiigooda u daadinayay bulshada Soomaaliyeed uguna jiray hawdka oo uga soo fogaada qoysaskoodii, kama suurta gasho qayb kamida bulshada inay dhibaateeyaan. arrinta marka waxaan dhihi karnaa dadka falalka noocaas ku kacay waa dad u adeegaya cadawga. bulshada Soomaaliyeedna runtii waa ay garan karaan falalka noocaas oo cidda ay ka suurta galaan iyo cidda sameynaysa. mana ahan runtii wax uguba oo hadda muxuu ahaa ii sheegay bulshada Soomaaliyeed ugub ku ah cadawga ummadda Soomaaliyeed. shakhsiyaad oo in qaado ama wado oo si micna daraa ku dilo muddo dheer oo soo waday. waxaan xusiisanaa boqolaal ayagoo gaaraya ayuu si micna daraa dhiigooda ku daadi jiriyay, wax dheefkoodana ku qaada jiriyay. falkaas marka waxaan dhihi karnaa waxa ka dambeeya dadkan caynkaas ah, waxa ka dambeeya cadawga ummadda Soomaaliyeed. ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inay u cadeeyo inaysan wax lug iyo reed aysan ku lahayn luga ku lahayn falka noocaas ah. dhinaca kale waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka ay wadaan baaritaano iyo howlgallo dhacdadaasi ku aadan. xog hordhacna ay heleen dhawaana ay soo bandhigi doonaan. waxaan rabaa sidaas oo kale inaan uga faa'iideysto fursadan. waxa jira ayagana dad runtii mas'uuliyiin ah oo ayagana arrinta noocaas ah ku eedeynaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. kuwaas waxaan dhihi karnaa waxay kala garawaayeen mucaaradnimada siyaasadeed iyo mas'uuliyadda guud ee dalkan ka saaran iyo qaranka Soomaaliyeed ka saaran ay kala garawaayeen dhihi karnaa. runtii mas'uuliyaddu ma ahan mid bulshada been loogu sheego laakiin waa mid bulshada loogu adeego. mas'uuliyaddu ma ahan mid bulshada lagu marin habaabiyo laakiin waa mid bulshada lagu hago. sidaas daraadeed waxaan dhihi karnaa dadka noocaas ah waxaysan ku xisaabtamin mas'uuliyadda guud ee dalkan ka saaran, mas'uuliyadda ka saaran qarankooda. waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed mar labaad iyo mar saddexaadba aan u cadeeyo falalka noocaas inaysan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aysan ka suurta gelin. eheladii iyo asxaabtii ay ka geeriyoodeen dadkaas qaaliga ah ama cadawga oo dhibaateeyana aan tacsiir runtii tiiraanya leh aan la qaybsano. waxaana leenahay insha Allah tacaala arrintaas cid allaale iyo cid ka dambaysay ilaahay idankiis waxay hor imaan doonaan sharciga waana ka shaqeyn doonaa haddii aan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay wadaan baaritaano runtii aad iyo aad u xoogan. hadda laftirkeedana waxaan haynaa runtii xogag hordhac ayaan haynaa. hadday noqon laheeday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hadday noqon laheeday hay'adaha dawladda ee ku shaqada leh baaritaanada iyo haddii ay noqon laheeday maamulka gobolkaasba si wada jira ay hawshaas gacanaha uga jiraan. dhalinyaradan la dilay ayaa ahaa shaqaalaha xarunta MCH ku yaala deegaanka Gololey, isla markaana rag hubeysan ay deegaankaasi ka afduubteen, isla markaana meedkooda laamiga deegaanka Gololey la soo dhigay. dhalinyaradii meedkooda la soo dhigay deegaanka Gololey ayaa waxaa ka mid ah laba dhalinyaro oo caan ka ahaa degmada Balcad kuwaasoo lagu kala magacaabi jiray Cabdirasaaq Cabdulle Qobley iyo Cumar Xuuti Filfil.